snad waliba oo dhammaada waxa uu leeyahay guulo la gaaro farxado iyo e uurkutaalooyin lagu xusuusto soomaaliya labakun saddex labaatan waxaa uu ahaa sanad marxalado kala duwan marka loo fiiriyo dhacdooyinka qaar inta badan dalka waxaa ka bilowday howlgallo ka dhana ashabaab waxaana furimaa hore saldhig ka dhigtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud si uu dagaalka u hogaamiyo howlgalladu waxa ay sababeen in laysu furo deegaanada hirshabeelle iyo galmudug kadib markii al-shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo muddo ka badan shan iyo toban sane ay maamulayeen januari ooyumilatariga soomaaliya ayaa al-shabaab kala wareegay deegaanada ceeldheer xaradheere bacadweyn oo ka wada tirsan galgaduud iyo mudug toddobiy toban sane kadib waxaa dib u bilowday ciyaarihii dhaqanka ee soomaalida waxaan ku suganahay deegaanka deelaal oo hoostaga biyo cadde gobolka shabeellaha dhexe deegaankan muddo fog waxaa gacanta ku hayay dagaalamayaasha al-shabaab laakiin hadda waxaa ku sugan ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa macwiisle kuwaas oo suuro geliyey in dib ay u soo noqdaan ciyaarihii dhaqanka ee qarniyo dadka soomaalidu ay lahaan jireen labaatanka januari labakusadexaaaaal-shabaab ayaa xili waaberi ah waxa ay weerar gaadma ah ku qaadeen deegaanka galcad ee gobolka galgaduud waxaana weerarkaasi ku geeriyooday taliyo ku-xigeenkii ciidanka danab gaashaanleh xasan maxamed xasan xasan tuure januwari kowdeedii aakuaxaaaamadaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada muqdisho kula kulmay madaxda wadamada safka hore ee dariska laha soomaaliya madaxweyne xasan ayaa shir guddoomiyey shir afar geesood ah oo ay wada yeesheen madaxweynaha kenya william ruto madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed may tobankeedii laba kun saddex iyo labaatan allaha u naxariistee waxaa magaalada muqdisho ku geeriyooday wariye ismaaciil sheekh khaliifa oo ahaa saxafi ruug cadaaah muddo badanna kasoo shaqeeyay warbaahinta waxa uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay inay soo xireen saraakiil katirsan wasaarada maaliyadda xukuumada federaalk ee soomaaliya kuwaas oo ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne juun madaxweynaha maamulka hirshabeelle mudane cali guudlaw xuseen ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka hiiraan cali jayta cismaan oo kaalin weyn ka qaadanayay dagaalka ka dhanka a-shabaab ee ka soconayay gobolka hiiraan iyo qeybo ka mida dalka juun saayoolaakuadalaaaa jenaral ibraahim sheekh muxyadiin cadow ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xooga dalka soomaaliya sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya agosto lix iyo labaatan al-shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka coosweyne ee gobolka galgaduud halkaas oo uu ka dhashay khasaarooyin kala duwan waxaana weli lagu layahay kornel mukhtar xasan tifow shahm cabe oo ciidanka goobta lagu weeraray hogaaminayay afarta sebteembar sanadka labakun sadaxi labaata allaha u naxariistee waxaa magaalada london ee dalka ingiriiska ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa axmed naaji sacad waxa uu axmed ka mid ahaa xidigihii ugu caansanaa kooxdii hobalada qaranka ee waaberi sebtembar afartoaakuaaaaxafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa maxkamada gobolka banaadir u gudbiyey saraakiil ka tirsan waaxda canshuuraha berriga ee wasaaradda maaliyada xukuumadda federaalk soomaaliya kuwaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdaba marin samaynta dukumeentiyo been abuur ah iyo ku-takrifal awoodeed xafiisyada dowladda kuwaas oo ay ka mid ahaayeen muxidiin saabey maxamed aadan koofi iyo sidoo kale cabdul haddii egxel maxkamadda la horkeena la ictimaadayo ha naloo oggolaado waxaan keenaynaa ana egxelan soo qoraynaa woodan wax ku soo qoraynaa eedaysanayaashu dembi ma gelin yon soo leenna haddii exel wax lagu caddaynayo isla laba kun saddex iyo labaatan dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniintu ay qaataan kaarka aqoonsiga soomaaliga ama national id waxaana isla lix iyo tobankii sebtember qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo xilligaas ku sugnaa magaalada dhuusamareeb marka uu jamhuuriyadda federaalk soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqada aqoonsiga ee jamhuuriyadda qaranka uu sito qofkaasi waa muwaadin laakiin haduu haduu doonaha noo ekaado oo af soomaaliga ha ku hadlo laakiin maalinaa la gaarayaa warqadaas haddaanuu wadanin la yiraahdo qofkani muwaadin ma aha amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay octoobar sieedilabaatanlabakunsadex y labaatan golaha wasiirada soomaaliya waxa ay ansixiyeen miisaaniyada sanadka laba kun afariy labaatan ee soomaaliya taasoo dhan hal bilyan lix boqol sideetan iyo toddobo kun iyo sagaa boqol saaaan iyo kow lrjenaraal iyo sheegow markii la isku daro oo laisqabadsiiyo ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo arrin ciidamaaha waa naaneys uu isaga iskula baxay waa iradada been abuurta adikaraatida madaxweyne uo soo saaray iyo baafintii aan haystaa octoobar lix io labaatan laba kun saddex io labaatan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay kiiska saddex iyo labaatan eedaysane oo uu ku jiray genaraal shegow dhagaysiga dacwadda oo socotay in ka badan toban saacadood ayaa lagu xukumay xukuno kala duwan baarlamaanka dalka waxa uu sanadkan meel mariyey sharciyo kala duwan waxaana ka mid ahaa sharciga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee al-shabaab iyo hindisa sharciyeedka iyo miisaaniyadda dalka dagaalo lagu riiqmay oo socday inka badan lix bilood ayaa sanadkan ka dhex qarxay somalilan iyo s c khatuma taas oo markii dambe sababtay in khatuma ay ka go-do somalilan inteeda kale octoobar sagaal iyo toban waxa ay dowlada federaalka maamulku meelgaara u aqoonsatay s c khatuma kadib markii madaxweynaha maamulkaasi looga yeeray magaalada muqdisho desembar lixdeedii laba kun saddex iyo labaatan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ka qeyb galay munaasabad loogu mahadcelinayay dowladihii codkooda ku taageeray go-aankii taariikhiga ahaa ee golaha ammaanka qaramada midoobe ay cunaqabateynta hubka uga qaadeen soomaaliya taas oo saarnayd muddo ka badan abaysoon sano isla diseembar lixdeedii madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni waxa uu ku dhawaaqay go-aan taariikhi ah oo ku aadanaa doorashooyinka kuafawaxaana dib loogu noqday doorashooyin baarlamaania inaan halka uga dhawaaqo in puntland sideeda january doorasho dhacdo dadkay matalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horay ugu midoobay ee xubnaha lixdan lixdan kale lahaa dadkooda ay soo doortaan go-aanka maanta soo baxay decembar sadex io toban ee sanadkii laba kun saddex io labaatan bankiga dunida iyo sidoo kale hay-adda lacagta aduunka ee i m f waxa ay si wadajira ugu dhawaaqeen in soomaaliya laga cafiyey lacagihii deymaha ahaa ee lagu lahaa sannado badan kadib dadaalo badan oo soo socday iyo shuruudo fara badan oo soomaaliya ay ka soo gudubtay soomaaliya waxaa laga cafiyey shan bilyan oo doolar shan dhibic saddex bilyan ayaa laynaga cafiyey macnaheedu waa in ruux walba oo soomaaliya laga cafiyey caawa lacag ka badan saddex boqol oo doolar desember shan iyo toban madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada entebe ee dalka uganda ku saxiixay heshiiska ku-biiritaanka dallada bulshada bariga afrika oo ay soomaaliya si rasmiya ugu biirtay todobaiyo tobankii deceembar labakun saddexiyo labaatan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegay ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka kadib lix iyo toban sano oo ay amnigeeda gacanta ku hayeen ciidamada midooda afrika ee admisa disember koobaaasanadka waxaa magaalada muqdisho aas qaran loogu sameeyey allaha u naxariistee marxuumad kadiijo maxamed diiriye oo ahayd wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasi ruug cadaa ah oo muddo ka badan labaatan sano kusoo jirtay siyaasada soomaaliya tageeye haddaba maxay tahay rajada ama filashada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka qabaan curashada sanadka soo socda ee laba kun afarya labaatan ee laba kun afarya labaatan